عن أبي محمد الحسن بن علي بن أبي طالب سبط رسول الله صلى الله عليه وسلم وريحانته رضي الله عنهما قال: حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم: دع ما يريبك إلى ما لا يريبك. رواه الترمذي والنسائي، وقال الترمذي: حديث حسن صحيح. On the authority of Abu Muhammad al-Hassan ibn Ali ibn Abi Talib, may Allah be pleased with him, the grandson of the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, and the one much loved by him, who said, I memorized from the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, leave that which makes you doubt for that which does not make you doubt. Rawahu at-Tirmidhi and An-Nasa'i. At-Tirmidhi said that it was a good and sound Hasan Sahih hadith. Abi Muhammad al-Hassan bin Ali bin Abi Talib, oo uu awow u ahaa rasuulka sallallahu alayhi wasallam iyo xabiibkiisii eebba ha ka raali noqdee, wuxuu yidhi: waxaan ka xifdiyey rasuulkii Allah sallallahu alayhi wacalaa aalihi wasallam, ka tag waxa aad shaki ka qabtid oo waxa u tagtaa waxa aad shaki ka qabin. waxaa wariyey xadiidkan at-Tirmidhi iyo An-Nasa'i. at-Tirmidhi wuxuu yidhi waa xadiis wanaagsan oo saxiix ah.